waan wanaagsan daawadaaal meel kastoo aad joogtaan halkani waa markaati t v kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka taariikhdu waxay ku beegan tahay lixda bisha sebtembar sanadka laba kun seddex i labaatan daadyaal barnaamijkeena qeybtan waxaynu si gaara ugu egi doonaa warbixin xoga oo ku saabsan sucuudiga oo sameysanaya hubka nucleerk yaa gacan ku siinaya shiinaha miser ruushka marka la soo dhawaada dawdadanagu cusubta nagu soo biir muuqaalka shirgrey si uu dad badan ugaaro mahadsanid barnaamijka ayaynu gudagelenaa halkan saxaraha ah waa sacuudiga gaar ahaan xadka ula wadaago dalalka qatar iyo imaaraadka riyaad waxay dhisaysaa warshadii ugu horreysay nukliyerk ee u yeesho dal carabeed oo islaam ah warshadan ayaa waxaa lagu bacrimin doonaa maadada yuraniyumka maadaama laga hadlayo yuraniyum falanqeeyaashu waxay u badanayaan saadaashooda in warshadan sameynteeda uu sacuudiga garab ku siin doono shiinaha haddaba si aan wax badan uga fahanno xogtan waa lagama maarmaan inaan wax yar dib ugu laabanno taariikhda gaar ahaan sanadkii laba kun koob iyo tobanki markaas uu warbaahinta ka soo muuqday amiir sacuud al turki uuna ku dhawaaqay in sacuudiga uu qorsheynayo in uu samaysto hubka nuklierka haddii ay caddaato in dalalka cadowga ahi ay ku hareereysan sida israa'iil iyo iraan ay haystaan hubka nukleerka hadalka amiir turki al faysal waxaa xigay in mas-uuliyiinta sarsare ee boqortooyada ay xaqiijinayaan in riyaad ay qorsheynayso inay bilowdo barnaamijkeeda nuklierka maanta oo laga joogo labaiyo toban sano hadalka amiirka sidoo kalena dib u heshiisiin laga dhex wado riyaad iyo tehraan sacuudiyiintu waxay u muuqdaan kuwa aan weli ka tanaasulin riyadoodii ahayd inay samaystaan hubka nuklierk waxaana hadda riyaad ay kusii dhawaanaysaa kadhabaynta riyadaas sida ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta maraykanka laanta sirdoonka c i a da maraykanka ayaa heshay xogo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in sacuudiga oo kaashanaya qobro shiineesa uu hadda ku howlan yahay sidii uu u dhisi lahaa warshad u samaysa hubka nukliyeerka sidoo kale warbixinno kala duwan oo reer galbeed ah ayaa kashifay in riyaad ay hadda darsayso in shiinaha ay u bandhigto mashruuc loogu dhisayo warshad nukliyeera kadib bilihii lasoo dhaafay oo ay isu soo tarayeen wararka ku saabsan in washington ay ka shaqeynayso sidii xiriirka sacuudiga iyo talaafiif caadi looga dhigi lahaa waxaa kaloo soo baxayay in sacuudiga uu shardiga koowaad ee uu ku caadiyeen karo xiriirka talaafiif ay tahay in israa'iil ay aqoonsato dowlad madax bannaan oo falastiin yeelato balse waxaa soo baxaya warar kuwaasi ka duwan oo sheegaya in shardiga koowaad ee ugu weyn riyaad wadahadalada talaafiif ku xirtay ay tahay in maraykanka uu aqbalo in sacuudiga usoo rarto tiknolojiyadda u sahlaysa inuu samaysto warshad u sameynaysa hubka nukleyerka sidoo kale shuruudaha riyaad waxaa ku jira inaan marnaba wax shuruud ah lagu xiri karin in warshadooda nukliyerka lagu bacrimin doono uraniumka iyo in kale balse washington oo cadaadis xoogan uga yimid dhanka israail ayaa diiday dalabka riyaad waxaa xigay hadalla kasoo yeray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maraykanka kuwaasoo sheegay inaysan suuragal ahayn in sacuudiga loo ogolaado inuu samaysto warshad bacrimisa yuraniyumka mas-uuliyiintan waxay kalooo ka dhawaajiyeen in sacuudiga loo ogolaan karo oo keliya haddii warshadaasi loo isticmaalo dhanka tamarta oo kaliya dhinaca kale soo ma daahin falcilinta riyaad waxaana mas-uuliyiinta maraykanka u jawaabay qaar ka mid ah qubar sacuudiyaan ah kuwaasoo sheegay in shirkad dhan oo nukleer ah oo laga leeyahay shiinaha ay usoo bandhigtay inay warshad nucleyer uga dhiseyso dhanka bari ee sacuudiga gaar ahaan dhanka xuduudka sacuudiga uula wadaago dalalka qatar iyo imaaraadka hadalka kasoo yiray qobrada sacuudiga ayaa washington waxa uu ka dhigay in ay deg degto sidii ay weliba uga hortagi lahayd iyada oo dib u eegis ku sameyneysaa shuruudihii hore si meesha looga saaro in shinaha uu noqdo kan sacuudiga garab ku siinaya dhismaha warshaddan sidoo kale washington waxay xoogga saaraysaa in lasii horumariyo wadahadalada sacuudiga iyo talaafif si loo caadiyayo xiriirka labada dal dabcan shiinaha oo keliya ma ahan dalalka riyaad garabka ku siinaya inay sameysato hubka nuklierka ee waxaa jira warbixinno kale oo reer galbeed ah oo sheegaya in sacuudiga uu dalab dhankaasi ku aadan u dirsaday ruushka iyo faransiiska taasoo caddaynaysa in riyaad ay ka go-an tahay ka dhabeynta riyadeeda sanadaha badan soo socotay macluumaadka ku xusan warbixinta reer galbeedka waxaa kasoo muuqday shirkad lagu magacaabo e d f oo laga leeyahay faransiiska shirkadan ayaa kamid a liiska dalalka iyo shirkadaha ay riyaad u dirsatay codsigan oo ah in la dhiso warshad u sameysa hubka nucleerk waxaa kaleoo ka mid ah shirkadda kepco oo laga leeyahay koonfurta kuuria iyo shirkada ruushka ee rosatom oo iyado caan ku ah dhisidda iyo sameynta warshadaha nucleerk waxaa barbar socda shirkadaha shiinaha laga leeyahay ee sacuudiga codsiga udirsaday waxaana ka mid a shirkada ay dowladu shiinuhu leedahay balse mas-uuliyiinta shirkadan ilaa iyo hadda wax faahfaahinah kama aanay bixin kamana aanay hadlin wax dalab ah oo uga yimid riyaad balse dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay iyo isu soo dhawaanshaha saa'idka ah ee bijiin iyo riyaad ayaa maraykanka iyo xulafadiisa ku abuuray walwal ku saabsan in shiinaha uu yahay kan guulaystay islamarkaana ku guulaystay dalabka riyaad uuna sameynayo warshad sameysa hubka nucleerka sidoo kale dalabkii dhawaan ay boqortooyada sacuudiga ku dalbatay inay noqoto xubin ka tirsan ururka brs oo ay hogaaminayaan shiinaha iyo ruushka ayaa sii laba jibaaray shakiga reer galbeedka ee ku aadan in qubadahan ay yihiin kuwa riyaad ka gacan siin doona inay noqoto awood ku hubaysan hubka nuukleerka maraykanka iyo israail ma doonayaan in sacuudiga uu yeesho ama dowlada sacuudiga yeelato hubka nucleerk hase ahaatee dowlada sacuudiga sa waa ay ku kasban tahay in ay hubkaasi yarato sababtooo ah cadowgeeda oo dhan ayaa hubkan isticmaalaya ama haysta tusaale israaiil waxaa la ogyahay in hubkan ay haysato iiraanna waxaa la sheegay in hubkan ayba horay u samaysata inkastoo weli colaad xoogan ay kala kulmayso ee reergalbeedka maraykanka uu hogaamiyo haddaba sida muuqata dalalka islaamka waxaa laisku dayayaa in laga fogeeyo hubka nukleyerk halka reer galbeedka iyaguna ay si caadi a ugu hubaysan yihiin hubkan inkastoo ay jiraan dalal islaama oo haysta haddana sida muuqata maraykanka ma doonayo in sacuudiga uu ka mid noqdo dalalkaasi sababto ay tahay sacuudiga waxaa uu haystaa dhaqaale aada u xoogan marka koowaad oo uu ku maareyn karo howlahan isla markaana sida ugu dhaqsyaha badan loogu dhisi karo looguna samayn karo hubka nuclierka qodobka labaad oo ah israaiil oo baqanaysa oo haddii sacuudiga hubkan uu haysto waxaa meesha ka baxaya saameynta israaiil waayo israaiil hadda dalalka bariga dhexe waxa ay ku gumaadaa yanii ay isku daydaa inay ugu hanjabto ina haysato hubka nclrk oo hadii lagusoo xadgudba ay ridi doonto inkastoo iran iyaduna ayka bado laakiin hadii sacuudiga hubkan uu helo waxay ka dhigan tahay in bootadii iyo cabsidii ra meesaa kbxi doonto sidoo kalena faranqeeyaasha iyo ubrada waxaa sheegayaan in wadahadalada usocda iran iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in lagu caadeeyo iriirka laamarnaba waba ka bdli dooninqorsaa dowladda sacuudiga ee ay ku doonayso inay samaysato hubka nuucleyaerk daawada maxay kula taa agtidaada qaybtoosa commitega nogu ree mxadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamkooad ka daawaneyseen markhaati t v ahagaintaa barnamijkaan xige intaan ku kulmeeno nabad gelyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu